warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Kala soco Hanoolaato. Kala soco Hanoolaato. Assalaamu alaykum ayaale, aan waxa la dhahaa roodo daahir dhiblaawe. Waxaan joogaa Liibiya. Walaal dad Liibiya ku dhibaateysan aan nahay, walaal waa badannahay dad badan, yaani ka meeshii joogno meelo badan lacaga ka soo bixin, rafaado badan waa soo marnay. UNRC waxnooma qabanin, AM waxnoo qabanin, walaal dad halkaas ku dhibaateysan ba. Dhalinyaraha ila joogto ayakan codadkooda kusoo gaarsiina, walaal qaali waa la buuxaa meesha, ma garto walaalo. Saasaan u jirtaa walaal dad dhibban baan ahnay, habeen iyo maalin guryaha laga bursado subax iyo galab iyo casir walaal qaal ayaale. Waxaan ku sugannay magaalada la yihaahdo Tripoli, baan ku sugannahay caasimadda Liibiya, ayaanu hadda joognaa Soomaalida. Dee lama qiyaasi karo, dee 2000 kama yara Soomaalida caasimadda gudaheeda ku nool ee duruufaysan ee danuhu wada haystaan. Wax celiya oo markaan xagaa kasoo socono ama celiya ama wax dib noo celiya midna ma haysano ama hayadna taageerta. Dee allow baan wax ka sugaynaa dadkaana. Waa dad aada u badan oo magaalada afarta daafood meel kasta jooga, aada nagu dhibaataysan meesha. Wallaahi dad badan baanu nahay oo dadka magacyada khaasatiyanka u marska hayna hebel wax dhaafsisan de isuma garanayno, oo dad deqeyba meel ka timi baanu nahay. Dee iminka roodo daahirno magacyada way ku sheegtay, anigana Cabdiraxmaan Xaaji baa leeyahdaa. Hadda kula soo hadlay ilmo yare isku qaraabin yihiin, gabare qaraabo abti u yahay, mamaaqaa wuxuu yahay halkan joogto walaal, ayadana waa kaas meesha ku sugantaa. Maanta xataa cunugta yarista caana ma haysto, ayadii hooyadeed habeenba guri waa seexda, waa laga buriyaa. Maanta hooy ay ku seexdaan ma lahan, hooyooyinka Soomaalid way ku dhiban yihiin, wiilasha Soomaalid waa la dilayaa. Maanta walaal qaali Caawin waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay caawiso, waxaa kasii codsanaynaa hay-adaha caalamka oo dhan walaalna codadkeenu gudbiso, na caawiyaan dad muslimiin aan ahna Liibiya ku dhibaateysan bisha Ramadaan oo aana wax loo qabanayn walaal. Liibiya walaal 3 sano joogaa, waana kaasaa walaal qaali. Hadeerta waa iska xanuunsan hadda alxamdulilah, waa caafimaad qaba, maanta iskaraad sarid saarmi, daawooyin ma haysano, takhtar ma haysano, walaal dowladna garab taaga ma haysano. Wadamo badan waa joogaan, Itoobiya oo kale hadda dowladooda u hadasho, maxaalnahay wadamo badan oo afrikaan ka tirsan sharciya haystaan, madaalada ku maraan, baasaboorradoodii waa la aqoonsan yahay. Walaal qaali waa kaasaad Soomaali wax aqoonsa ma lahan, way dhibaateysan yihiin, meel kastay ku bahdilan yihiin guryihii, anigoo haddana cidaheen rafaadayaan waxna soo raadinayaan guryihii, maanta daagalanay waa nalaga baxsanayaa walaal. Saas baa jirto dowlad la-aantaasi dhibkaas walaal, waana kaasaa walaal qaali. Dad meesha ku dhibaateysan, dad ilmo leh, dad waxaa jirta camiliyaad lagu suubiyey walaal. Maanta waxna gargaara dowladda caalam, wax kasta waxna gargaara ma laha walaal. Duruufo badan baa Soomaalida kaga dhaca ama ku haysa ama nagu haysa anaga shaqsi ahaan. Cid aanu gargaar ka helaana ma jirto, cidna taageertaana ma jirto, meel aanu iminka ku degno oo aanu iminka ku saleynahayna ma jirto. Dee Liibiyaan joognaa, Liibiyaana guryahana laysuma ogola, qof sharciba magaalada dhex mari karana ma tihid. Runaa ka dilaacay waad ogtahay dadku, de waa la kontroolaya qof bilaa sharciyana in la xidhin mooyaane, de kontrool kale male, gurina lama gelinayo, meel kalena looma kaxaynayo ma garata. Marka waxaan kuu sheegayaa dee dad halkaa aada ugu dhibaataysan baanu nahay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baanu nahay, kuwa godadka ka soo baxay 30,000 laga soo qaaday, kuwa 25,000 laga soo qaaday, oo haddana hooy ay ku nastaan iyo meel ay degaan iyo cid wax u qabanaysaa midna aysan jirin. Nala soo xiriir like saar Facebook-ga, naga soo raac Twitter-ka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Hanoolaato. Had iyo goor ku xirnow Hanoolaato.